بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوينا حفلة كسو قايب غري لما أنتود وسودو ويني حفلة المانتا وأحصدي هل جماياشي أما جاي لما ياشي قرن كسو مالي لان أو فربضنا dadka maanta xuskood ka soo qayb galay oo ugu mudan tahay 17kii October aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa walaalayaal waxa laga sheekeyay 37 sano ka hor wixii dhacay iyo ragii goobjooga ahaa iyo dhibtii la soo maray iyo dhiiggii loo daadiyay waxaanu saa taariikhda u eegnay waxaanu u baahanahay inaan mustaqbalka eegno 30 sano soo socdana hageebeenu higsanayna waxaan ka bilaabaynaa waxaynu higsan karaa nolol wanaagsan oo lagu gaarayaa waa dadka dal kale oo tabcada oo talada ka midooba waxaynu ognahay adduunyada dagaalo way soo mareen magaalooyin waa la burburiyey malaayiin baa la iska dilay dagaalkii labaad ee adduunka 20 milyan baa ka dhintay ruushka sharma kale intaa leeg ooladna ka badnay jabaanka waa la baabiyo qumar duriya lagu riday haddana iyagoo 54kii laba qumar duriya lagu tijaabiyo 100 kun maalin ka wada dhinteen magaalo keliya 60kii waxay ka mid ahaayeen dalalka adduunka dhaqaalaha ugu soo horreeya marka waxay nala gudboon inaan ku tala galno wixii dhacay kasoo kabashadeeda iyo horumarka mustaqbalkeena inaanu ku dhisno dhiigga shahaadada faraha badan ee taariikhda dheer leh ee dalka soo halgantay waxaanu ka qaadaynaa lixira ayaa aad iyo aad iyo dagaalkii ibn cabdi ruux lagu dheeraaday war cabdishanaadu soo nin carabi kumuu jirin oo lixira lama aasna magaciisi ii sheeg fadhiiso carab carab baa lagu fadhiiso bal hadeeg hadda ii kaadiya ii fadhiisa ii fadhiiso ii fadhiista waa la heli doona lixi loaasay waana carab maanta jimcidda sooyaal yaa u gudoomiya dadka somalilan maagaya ee doonaya inay taariikhda lumiyaan ee doonaya inaanay soomaalida horu socon oo iyadu muranto had iyo jeer waxbay tilmaamaanoo waxay dhahdaan beel dhexe wax wada gudoomiyaha maanta ee 78kii lugta ku go'day cabdishanaad ee maaha beesha dhexe wani reer jigjiga bal hadda eega taariikhda inaan la qaldin maalintuu cabdishanaad dhahaa wacmay 78kii ninkii kuwar ku garadhintay carabay iyuu ahaa oka soomaali waa u dhamay dagaalka haddana waa loo dhayay somalilan waxaynu ka soo bilaabaynaa somalilan taariikhdeeda somalilandu waxay ku faanaysaa oy afrika oo dhan dheer tahay oy soomaali oo dhan dheer tahay inay ahayd dalkii isticmaarka ingiriiska 20 sano la dagaalamayay ee gumaysiga diidanaa ee daraawishtii ka dhalatay ayay somalilan ahayd ee xorriyadda bilowday waa taariikh somalilan leedahay oo maanta dad kale doonayaan inay ku murmaan somalilan waxay ahayd tii culimadu ka dagaalantay iyadoo u dhan bar iyo galbeedba ee af soomaali lagu qoro far lagu qoro qur-aanka laga hirgeliyey markaa taariikhdeena markaynu soo bilowno somalilan waxay ahayd dad ka dhiidhiya gardarrada dulmiga iyo gumaysiga dhammaanteedba dababka iyo kacaanada iyo gobonimadoonka midba soo dhiibayey waxaa ugu xoog weynaa u dambeeyey kiyaasana oo ahaa kii ugu cuslaa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac oo culayskiisa lahaa ha ku badnaada meelaha qaarkood laakiin wuxuu ahaa halgan srm oo ay ku xoreynaysay dhammaan somalilan oo xoriyadooda soo celinaysay somalilandna way ka wada qayb gashay
توصالنا السينية مركز دجالك اللي جراي نينكا جورجيسي كدوري المدرسة دي أكس عدين هوية دي المبتي أي جوبابين يين أي داو عيسى قادين إيا نينكا أنا هين بتشي دبا أي دجالك كري يكو حيد لا أي مدح مدح حسوا جرا يكون إمانة يي لبضع كيابا جيسي سان أما كيابا وطنستان أو دلك نفط أخرى وحاوري نينكا كري جيس مقيقي ورق عبد الشهادة كميدي هاي عبد الرحمن وعلي كميدي هاي ياسين غيرة كميدي هاي وضياشة يا سرادينتا يا قرادادة يا علمادة أفوينة أبرارين بركي أياركين واحد رعاية اي ولي بقار كود حايبهان لو ترين هاي يي دارم كي تكتير كاية أفوينة اي ما ييري اي كسوكا عاي اي عدو البكت ديدي اي دار إلهي يا سومالي لانمو يا دول مديد يا دون تحريرتي يا سومالي لانها يا سوم وقتي وقيم اسلم كوري قادي بالقودة كان عبد القريبة كم لها وانت يا سومالي مركز سومالي لان مركي هل ينكينا وي وضاق الشي وحو أفوين كد داري إلا كالخريبة سومالي لان وضعتك وحيالها قارك وضع قبير لحصده هذه قبيل تهي هذه أدو تهي هذه رأي قلدون الله شاكتي لكن سوبال لان ويدي دي تهيالك نوي كمدون تهيالك عيد مباب بلوضة عيد ولا ما بلوضة ضعتك قار أمباك فكرت ضعتك نمي كوة ضفانة يا دي أفرشان نبا إسانا مخواسي أسيي ومركي إذا مضى لها محين اللي حلق إيو شينا إيو كوسار إيو محمد علي محين وهذا لهينا دي بيش أي نودار النقهود يا تن وين ولا قاضني سومال لأنه وين ولا قاضتي هو تايلا باللي قبل ليش قبلني ما حين كبر بعد ركيا دولة دومي دولة دي نقدر حيصير رجع حمرة دون تي كارا شبان ما حين كون فرنا إلا ما أنت لو أفكرنا لا يسود ولا سادي كده ضاضني برو فرصة ما أنت قرء عيل بالس وهايستا أرو سمرها بيقول عيل بس هايستا وصوت سنة كبعد waxaanu inuu kaga badaari doono dowr sare nabada iyo barwaaqada oo haysanana wada socona waxay ahayd garashada iyo midnimada Soomaaliland koora bari ilaa iyo galbeed oo walaay ka waqooyi jooyay koofur aqliyada iyo dareenka iyo is-aaminada inay Soomaaliland yihiin isku dhaqan yihiin wax wada leeyihiin wax wada wagaadaan ay markay balaay dhacday isu yimaadaan oo ay tala gaaraan ayaynu ku nabad galay oo nu ku dhisanahay oo Soomaaliland u sameeyd bar iyo galbeed iyo dhaxba oo aanay kala lahayn waxa markaati aha shirkaha imika ragu sheegayay ee qaar oo ka bilaabmeen ee barbara ahaa ki barbara waa fadhi Soomaaliland uu dhumay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa gudoomiye asana ma la wana xaristo wafdi garal abdul qadir ba gudoomiye sheekh ibrahim wafdi sheekh muuse goodad wafdi waxa jooga jaamac muhammad ina cali jawharkaasi a joogay waa loo dhama waxana la kaftay maalinta sheekh la ilaahada sheekh ahmed oo nool oo badan buu jooga waan meeka laas qore ah sheekh ahmed saara aya maanta barbara waxa la wuxuu ka yiri in burcana uu ka yiri erayaas ayaan la kaftamay wuxuu yiri wareer qoladiina sanaba imka aad u xamaysan ee dalkii ay u tashan aan jir laho waxaan leeyahay lixdankii idinka xamar ina geeyay waa ki garad abdul qaniri war baasha ma baxnaanina sigaa haj ina xajraaciga had xajraaciga midna gool uu ka soo jeedi madna xisbigi wala soo abaabulay habeenkii baan ugu aabashay dubarkii carruurtii dubarkii hablay asbaaq soo qaatay Hargeysa markaas ay raadeen maxay ahayd madnimo shuruudo aan ninka laga maqlo shuruudo sabaaq baan marayna waa Soomaalidi taa waa dadka yeel haddana dagaalka inta laga bagashay dad iyo xoolo way ka baabiyay waa su'aal gantay to nimankii baabiyse oo dawladdi maanta Soomaaliland waa gobolnimada uu doonayna waxaan ka codsanayaa in aan mar labaad jiboon idaano Soomaali baan ku qoreyna waa dhaabad ino taala oo Soomaaliland Sheikh Ahmed Weydiyay oo laas qoray kayb waxay ku tusaysaa Soomaalnimadu halkay Soomaaliland ka joogto bariga galbeed
waxaan ugu waajibay markaa inaynu eegno mustaqbalka maxaynu ku gaari karnaa meel distoor baynu dhigannay distoorka waa loo dhammaa taladiisa waa loo dhammaa guddidiisa waa loo dhammaa gobonimada maalintii la lahaa aynu soo ceshanayna waa loo dhammaa raggii guddoominayey soomaaliyaadu dhan bay ahaayeen distoorkii baynu qaaday haddana waynu u codaynay dhammaantii dalku 798 buu ku codeeyey distoorkaasi wuxuu inoo dhigay waddada aynu ku gaarayno mustaqbalka wanaagsan ee aynu ku wada shaqaynayno maraykanka adduunka kaga qaaqsiyee la daawanaya ee la dhegaysanaya ee maanta nin walba halkiisa ugu yeedhay ninka maraykan dalkaagaas waanu saa yeela dalablaayo waanu saa yeela hebel waanu saa yeela dadkaale isku taariikh baynu nahay ingiriiskaa gubaysanayay sideenoo kale ka dagaalameen ingiriisku wuu cuna qabatay wuu la dagaalamay 1786 bay samaysteen distoor distoorkii bay wali haystaan waxay berigaa ku dhaqmeen iyagoo 12 mar ah markaa sayid bay ahaayeen oo 12 ku gaarsiiyeen oo nin waliba distoorkaa la qaatay ayuu siisa u dabaqa soomaaliyaadu waxay hore ugu maraysaa inay shuruucda raacdo inay distoorkeeda dhowdo inay qarinimadeeda ixtiraamto inuu midba midka kale ixtiraamo in ay iyadu ogaato inay dadka iska xigaan wax wada leeyihiin oo haddii aanay iswada raacin aanay meel gaarinin hadalka waxaan u jeedinayaa dhammaan inta xilkaska ee soomaaliland meel kastaha joogaan waxa muuqata waynu arkaynaa halka laynala maraayo doorashaanu samaynay adduunka oo dhan ka yaabu ka markaad furay dal yaroo aan la ictiraafsanayn oon dhaqaalo badan lahayn oo loo baqaayay oo intuu ay 1 million ku dhowaad codeeyeen 2,000 isareexeen dhammaantoodigoo iswada dhukanayo iswada tahriideynaya ay dhameeyeen doorashadii oo aan waxar waxar hirdiin oo niyad samaan iyo walaaltinima lagaga saaray si laynooga xumeeya taa nimankii soomaaliya xamar ka taliya maanta oo weli ku dawaqsan sayid soomaaliyaad u dumin lahaayeen waxaa ogeydeen doorasha waxay inagu yidhaahdeen soomaaliyaad dadka tirsan oo matalaya dowladda dhexe xamar la dooranayo ayaa xamar lagu dooranaya xerada afison la yidhahdo ciidamada cirka hore dhahan jireen baa la geeyey oo ilaaliyaan ajnabigu taangiyaa lagu wareejiyey hol baa la soo gowlay waa wadaarkaysay dadka wejigooda soo qariyey ee indhaha iyo wejigaba qariyey dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen ma soomaaliyaad ba ahayn se jin bay ahaayeen qof kastoo soomaaliyaadi waxaasoo kale marka horka ka dhiidhiya qof kastoo soomaaliyaadi waa dharbaaxaysaa ku taala ama sayra ha joogo ama ceelaaya ha joogo ama laasqore ha jooge qof kasta oo soomaaliyaad jigta waa dharbaaxa ku taala loo quuraya oo inuu ka dagaalamo ka difaaca ay waajib tahay waxaan ku darayaa laascaanood qaylo badan baa laga yeeshay dadkii laga raray horta waxaan idiin sheegayaa waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo goboladan iyo waxaan kala hadlee jimcad quruba ka dhexaysa qaybta la yidhaha oja oo aada uga hadashay waxaan filayaa waxa ay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay aanay wax u qabanaynin oo aanay dadka kale beelaha ku xirayeen aanay wax u qabanayn dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo cayro iyagoo qaxootiyo baynaba ka yimid iyo meel ka fog 3 sano ka hor maalin qura hood biyaa maysaynin maalin qura bac maysaynin maalin qura kiniin kanaacadaa iskaga ilaaliyaan maysaynin 3 sano maxay ku darsadeen maxay ku darseen maxay u qabteen hadday oja ka naxaysa dad qaxootiya maxay meel ugu sameyn waayeen maxay u gargaari waayeen oja maxay maanta uga qaybisa waa laba wajiilanimada jimcada quruba ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantida leh u badan kuwa carabta ee muslimka in lagu maalo lacag la qaado dad baa qaxay dad baa wax loo qabanayaa in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarin laascaanood in laga sameeyo lacag lagu doono oja iyo jimcada quruba dhexaysa waa ku ceeb caalamkana waa ku qaldaya gobollada kale aada u hadlaya eera dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhoweynaynaa ee ka mida soomaaliya waxaan leeyahay 3 sano joogeen qof qura
oo reer baydhabo ah oo soomaali galbeed koonfur ah oo lagu dilay Soomaaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdare loogu sameeyey sidoo kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helaayo. Puntland oo aad durbaanka u tuntay baari quray 17 canug oo 20 gaarin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baan ku xukuno iyaga wax dilayay. Haddana maantuu lahaa waa soo dhawaanaya bac baan siinaya. 17 irin ma waalidkood baa joogay, ma maxkamadda isla ogaabay ahayd, yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay, isku mid bay ahaayeen? Ma gar bay heleen? Qolada Soomaaliland baydhabo joogta sannad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka koonfur galbeed ka yimid ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagula hadlaaba inoo banaano meel dhiigga bini'aadmiga laga baaxmitirayo in maalmaba dad la laayo haddana la ydhaha weydhinteena aynu wax kale ku doonno. Xamar baa jirto ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka koonfur galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay baydhabo? Maadaama aynu dawladda taag daran nahay oo dhaqaale badan lahayn, dadkana ay bateen, jimcadii quruba ka dhaxay sanaad dayacday oy u sameyn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qeyranaysa iminka ee joogta baydhabo ka madaxda iyo kuwa xamar ka yaqana ay dadkoodii gabeen oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan iyagaa daayacay oo u ooyay iminka oo annagana saaraya eed aanaan lahayn. Caruurtii wax magartadu ay ka dhagaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ku shaqaystaan heleen, ma yimaadeen wala deegaanka joogira? Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyn miisaankooda nabadgelyo ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyn. Maxaanu sabaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaariga tira go'an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxa la saaray 10 koosarood oo tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo waliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadka qaadina waxaanu ka bixinay $1,300 gaari kasta soo gaari. Waxaanu raacinay ciidan technical oo ammaankooda sugaa ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oo qodax xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay 2,000 ee qof intaa leegaru qaadnay ma jiro iyagoo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aan la doonayo dowladoodii. Bal waxa OCHA u qeyrinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qeyrinayaan ilay dad baa la xumeeyey maxay tahay? Taa intaasoo warar ku dhaafaya waxaan u baahanahay halkan waxa la sheegay in la xuso in la qoro taariikhdii waana inaga lumin. Aad iyo aad buu raygaasi wanaagsan yahay. Waxaynu isu qorinaa taariikhdii Soomaaliland oo dhan. Gobol kastoo Soomaaliland wuxuu baahan yahay taariikhdiisa iyo wuxuu lahaa iyo qabkiisa in kor loo soo qaado la qurxiyo oo ka kala fahmo. Haddaynu kala qoqobanaano isma fahmayno qof waliba si isuu qab weyn. Waxaan leeyahay marka qaran ahaan waxaynu waajiba oo aynu ku talagelinaa inaynu qorro taariikhdii qaranka Soomaaliland meel kastuu joogo. Waxaynu qoraynaa seenu marxalaha adag uga soo dabaalay inagoo Soomaaliland. Waxaynu qoraynaa horumarka aynu samaynay. Waxaynu qoraynaa waxaynu kaga duwanahay kuwa koonfurtees cunaya si aynu u noqono qaran wuxuu doonaya gaara oo aan isagu hoosis u eegin baynu doonaynaa noqono. Qof kastoo halganka ka soo qayb galay ilaa kuwii ugu horreeyey ee isku qoray badda kula socda Ingiriiska ilaa daraawiish ilaa culimo ilaa qof kastaa qaranka wuxuu ku soo taray waa inaanu qiimeynaanu halkiisa dhignaa. Dadka badan ee doonaya inay Soomaalida kala faquuqaan ee lagu adeegtaa had iyo jeer Soomaalidu way kala guraan oo waxay nisbeeyaan inay meela goljareec aho dad kale iska horkale ay ka qaadaan. Waxaanu leenahay Soomaalidu waxa ku dhismaysaa inay midowdo, inay taariikhdeeda wadaagto, inay horumarkeeda wadaagto, inay faankeeda wadaagto. Qofka maanta meel kasta joogay reer Soomaaliland ee wax kala guraya ee cidba waxaa laho halkan markii laga waramay qaranku
انت اولياء ولا وذاك عالم وارق عبد الله كسيل الباسمي والرئيس هيلع أوريجينال هيلع بكيف هاستا قرنك حسن مومي باسمي حسن الشيخ حسن الشيخ مومي باسمي ورحد ايك قدونك شراركي نبدا لو قباناي انت بضان وحا قدومين ايه مركا لغا صواب بلابو كي لو قبتي برعو ايه لغو قدومين ايه قبريدا لغا صواب نقضو قدوك مالي تاشركا وحا قدومين قرار عبد القني قدومي كحوغا وحا موساقو ذات شيخ إبراهيم ووشوغي وعلاقو ماموس وعلاقو ماموس ايه قدومي ايه كورسو ايه وعلاقو ماموس نكا اذن لين هذا حاشي اذن ايه عرينها حقيقة قولي سيئة أيالي إلي أدو أخر نكي أوري إلي أخرين استوها فرقا وحان ليه هاي وحان دورينا لي قاداتي وحي دومين دعضي وحي إنا قاري إن أينو كل سنو سومالي لان قروح بضان وسياد دولدها إكامي تهي شبان أيوغا سو كبتين دقالكي إنا كواهي كسنو aynaan higsanin kuwa saqeeray ee faylaynaada dawladaha burburay soo kacay isla xamar inaanu eegana ma dad baa markay faanay waxay raadaan inaga Soomaali wanaagsan xamar waxa war xamar meel jirta ma hadii dib u sii socota inaan kor baxnaa rubnaa kuwa caalamka eegana kor qaro ayaa ka doonaya dhalinyarada waxaan ku soo gabagabeynayaa xalay waxa ka dhacay shil aad u culus oo magaalada agteeda ka dhacay shir gaari ku wuxuu ka mid yahay taariikhda kuwa Soomaaliland ugu xuma ee ugu dhasha badnaa lix qof baa ku dhintay shan baa xalay dhintay ay saddex dumar yihiin iyo cunug yar iyo darawalkii maantana darawalkii kala dhintay saa kala dhintay toddoba dhaawac ayaa la leeyahay aad u culus yihiin dadka Allaahu naxariisto tacsiibaynu darna iyaga iyo qoyskooda iyo qarankaba waa shil aad iyo aad u xanuun badan hooyooyin intay ka dukaansan Hargeysa u sii hooyaraya guryahoodii oo masiibadaas qabsatay iyo dadka safarka ahaa taasoo aanu dareenna iyagana Ilaahay uu xarjan uga barayna waxaan san leeyahay waa la kordhiyay dadaalkii wadooyinka ciidamada waa la kordhiyay aqoonta darawalka waa la adkayay laysamada si loo bixinayo laakiin waxa rasmi ah qofka gaariga wada inuu mas'uuliyadda qaado waa bini'aadam waxa allee waxa sharci la soo sameeyay iyo wixii lagu dardaarmay iyo wixii la isla waxay fuulayaan qofka gaariga gacanta ku haystay marka qofka darawal qaado iyo baasir qaado dadka aad waxa ku sameysay hadii aanay u dhicin qalad rabaaniya force majeure hadii aanay u dhicin ee adiga qalad ka yimid yahay aakhirada dadka mas'uuliyadooda qaba darawalintu waa inuu ogaado qofka gaari wada baasir jiray dadka uu sido qalad xaqiisa ka yimid haduu yimaado kama lagu baxayo dawlad waxa ku waajiba oo aanu ku dadaalaynaa in sharciyada iyo tababarka iyo baabuurta la ilaaliyo waxa leeyahay dadka cudur kasta oo jira kana cade AIDS leh wax kasta dheh COVID dheh waxaan isleeyahay waxa idin kaga dhimasho badan baabuurta oo naga dhaawac badan oo naga khasaare badan dadweynaha iyo ummada Soomaalida waxaan ka codsanayaa qof walba iyo halkiisa rag iyo dumar ee rool iyo caruur caama iyo culimo inaynu arinta gawaarida xil badan oo midaysan aynu khasaarad uga baxsan lahayn aynu ka wada qayb galo oo ilmaha guriga lagu tababaro oo macallimiintu iskuulka ku tababaraan oo culimadu masaajidda ka hadasho oo qof waliba darawalka iyo gaariga la iska saaro mas'uuliyad badan xukuumadda wayna farqaan faranahay in sharciyada la adkeeyo in la isanka la adkeeyo in baabuurta la jeegareeyo intaba waa ku daalay laakiin waxay ku soo ururaysaa qofka gaariga isteerkiisa haya aad baa waxaanu badan xalay idinkii magaalada joogay wixii ka dhacay ugu cuslaa dhimashada bariya malaha mid sheekh bari kan cunba ka culays badnaa lix qof oo murqoys soo raacay allahu naxariisto inagana allah rogodaba naxariisto inagana waxay noo weeyey qoladiina soo yaal haddii allah dhaa sabta dambe ayaynu shiraynaa halkan fariimaha laga tabiyey fariimaha sidii loo fuulin lahaa ee loo weelan lahaa ee heer qara looga dhigi lahaa baanu ka wada hadlaynaa aad iyo aad ba mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu